waxaan xalay soo daawanaynay inaan muwaadinada oo reer Soomaaliland ah ninkii haduu gabadh guursado gabadhii ilmahay dhashay gabadhiiba jinsiyadii way qaadan karaan gabadhiisa haddii nin kale oo ajaaniba guursato iyadu ma qaadanayso waxa soo midan baa u baahan tahay in la saxo ilaa waxa weyn dumarku waa inaga inaga tirsan yihiin xilliban maxamed khadar oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warfidyanka kula hadlay xarunta golaha wakiilada waxa uu si adag uga hadlay arinta haween sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada ee Soomaaliland taas oo saacadihii u dambeeyay si weyn baraha bulshada u haysatay waxaan xalay soo daawanaynay inaan muwaadinada oo reer Soomaaliland ah oo ka cabanaysa in jinsiyaddii Soomaaliland ama dhalashadii Soomaaliland aan la siin arrintaasi runtii waa arrin dareenkeeda leh qof muwaadina oo waddankiisi jooga oo haddana aan la siinahayn ii sheegayeen dhalashadiisii waa arrin subxaana leh haddaba arrintaa eeddeeda waxaynu saaraynaa kow horta xeerkan jinsiyadda Soomaaliland oo la sameeyey labada kun iyo labadii waa xeerkii xeerarkii ugu horreeyey ee la sameeyey ayuu ku jiray xeerkaas wuxuu u baahan yahay horta dib u habeyn lagu sameeyo waa meelahan isleeyahay dhaliiluhu way ku jiraan wax badan buu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo had iyo jeerna xeerarka markaynu samaysanno ee lasoo saaro muddaa lagu shaqeeyaa muddadaa kabacdi baa markaa la yidhaahdaa maxaa inaga khaldan maxaynu dib u saxannaa xeerka waxaad mooday xeer la ilaabay marka horta taasi waxay u baahan tahay dib u sax talabaad marka xeerarku inaga soo baxaan waayo golayaashu waxay u dhisan yihiin xeer dejin weeyaan xeerarku markay haddaba soo baxaan waxa loo baahan yahay shacbigeenu dhammaantii maxaa la yidhaahdaa dowladda dhammaanteed shacbiga iyo in aliya inta kale ee ummadda kale ee la nool waxaa la rabaa shuruucda in la ilaaliyo oo la dhowro haddaba mushkiladda jirta waxa weeyaan dad badan oo innaga inaga tirsan oo institutionka dowladda ka shaqeeya business privatiska meelaha kala duwan ka shaqeeya xeerarka waddanka ee soo baxay had iyo jeer kuma dhaqmaan ama aqoonba uma leh oo ma eegaan waxaanay ku qurux badan tahay si aanay ceeb kale inoogu dhicin maanta ceebtan iyo nagu dhacday inaanay mar dambe arrintaa loo noqon oo la akhriyo waxaan tusaale cad usoo qaadanayaa hadda inantaa xalay tole aan tv yada ka daawanay ee aadka maganaasa runtii nooga qeyraysiisay waxyaabahay ku andacoonaysay hadday sidaa u jirta sidaa ay u hadashay u jirto runtii waxaan anigu isleeyahay inagumay wacnayn quruxna may ahayn waa inan muwaadinada waa inan halkan ku dhalatay waa inan halkan ku kortay wax ku baratay hooyadeed waxay kasoo jeedaa deegaankan waxa weeyaan caruurteed waxay kasoo jeedaan deegaankan intaaba way isku koobsatay xeerarkeenana xeerka xeerka jinsiyadda Soomaaliland qodobkiisa sagaalaad haddaad akhridaan wuxuu dhigayaa qofka magaranaasaayay ubadkiisu ay kasoo jeedaan halkan waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu helo muwaadinimada marka kulli toole waxaan arkaynaa dhaliisha weyn wada leenay dhammaanteen waxaan si arkaynaa in xeerarkii aan lagu dhaqmahayn khaas ahaan institutionka markaa arrintani ay khusayso oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladaha hoose inay xeerkan aada u akhriyaan wixii wax ka bedele mustaqbalka aynu damacsanay inaynu ku samaynana isla wada eegno arrintaana dhammayno hadda ugu dambeyn waxaan soo jeedinaynaa inantaasi muwaadinada ah waxaan soo jeedinaynaa in waa muwaadinad xeerka u baneeyey inay muwaadino tahay in sharcigeeda la siiyo oo waxa weeyaan ay noqoto muwaadinad reer Soomaaliland waa waajib waxaana soo jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka maxamed kaahin uu hogaaminayo waa nin mudakara waxaan isleeyahay arrintaa uu fulin doono haddii alla idmo dadkeena reer Soomaaliland waxaa laga rabaa markay wax dhacaan sidan oo kale ay wax dhacaan
inay markaba social media ku yaacaan maaha, waa inay la tashadaan constituency-goodii, dadkii deegaanka ay degan yihiin laga soo doortay, iyo xukuumadda cid kasta oo ay isleeyihiin arrintaa way idinla qaban karaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkeena reer Soomaaliland dhammaantiin, qof kastaaba marka arrin ku timaado la tashado dadkii uu soo doortay. Intaasaan markaa maanta kusoo gabagabaynayna. Aad iyo aad ayaan xili mudan. Haddii aan su-aasha ugu horreeya aan ku weydiiyo, xeerka jinsiyadaha waa doortay, waxaad sheegtay inuu u baahan yahay wax kabadal lagu sameeyo. Waxyaabaha ka xili badan aad ku soo lugtay xeerkaasi maxaa ka mid ah? Dee waxyaaba badan baa walaal u baahan in laga saxo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan wuxuu kala fadilayaa, wuxuu ka soo horjeesanayaaba qodob dastuurka. Dastuurku wuxuu damaanad qaaday muwaadiniinta reer Soomaaliland inay siman yihiin, si kastaba ay u siman yihiin oo waxa weeyaan ay xaq siman leeyihiin oo waxa weeyaan siman yihiin. Waxaan ka wada hadda maaha xaggii genderka, maaha gabadh iyo ninku waxay kale isku arrintaa ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqda, xuquuqdan ka hadlayna. Qofku hoy ma heli karaa, caafimaad ma heli karaa, waxbarasho ma heli karaa, arrintaa waa loo simay. Jinsiyadda laftirkeeda ma la qaadan karaa. Marka waxyaabaha uu aan ku durayno waxaa ka mid ah, ninkii hadduu gabadh guursado, gabadhii ilmahay dhashiya gabadhiiba jinsiyaddii way qaadan karayaan. Gabadhiise hadday nin kale oo ajaaniba guursato iyadu ma qaadanayso. Waxaasoo midhan baa u baahan tahay in la saxo. Ilaa waxa weyaan dumarku waa innagay naga tirsan yihiin, waana dumarkeennii, dee xaq simanna waynu leenahay. Arrintan ma arrin diineed maahe, waa arrin identity-ga, macnaha waxa weeyaan dhalashada wadanka. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.